بسم الله الرحمن الرحيم كنا وعن او وناكسن صاحبي المين والباجوكتان كسولو وادا برنامج كبرغا وناكسن وبرنامج تدبع الله كاسو علابة حلقان وكاله مركلا سوق عرض كدا واتان ورباهن تاسهل كيبل تي في برنامج كاساكي وصبتيا هنو شعيب دال محمدة دبعا للناس عسينية وحنا كل مغلي دون تانين قد بكل دول قد بدا ان داود يالي دينك وحا انو برامش كان برغو راكسان تدوات كان وحا كم دا قوتا دا الصمالي دي من ناحياش وقوتا كدقال انتا دالكا يوكريني دقال كسعودو وهو عدران عادي هاي نكسو بانيك تايد دالكاسي وحي قبسدين مقالوين وروشكو وقلواي برامج ايان تاسي دينك قاحينا وحا سودو كلا برامش كان برغو راكسان داود يالي كل مغلي دون تانين ويل كورا لما دحوناها يوغان دا يوين مزفني oo sheegay sida kaliya uu hooyadii ugu abaalgudi karay tahay inuu qabto booska waabiyaha tan joogay madaxtinimada Uganda waxa sidoo kale barnaamijkan barqow wanaagsan todobaadkan aad ku maqli doontaan in daraasad cusub soo banigtay in dadka kaluunki laba jeer asbuucii cunay khatar ugu jiraan cudurka dilaaga ee kansarka qodobadaas iyo kale dheeraada dabcan daawada yaal in kugu hayna barnaamijkan barqow wanaagsan todobaadka ee u diyaar garoobay isku soo noqod wanaagsan daawadeyaal aynu ku bilownay wani ma maqashay in guuta la magac baxday guutada Soomaalida ee waliba raacsaday dabcan manaxayaasha ka dagaalamaan dagaalka ka socda Ukraine u dhaxay Ruushka iyo dalkaasi lagu duulay guutadan oo la magac baxday guutada manaxayaasha Soomaalida waxay qabsadeen magaalooyin oo Ruushku u gali waayay waana guuta gooni u goosada oo taageero dalka Ruushka waxa guutadan lagu magacaabo Somali Battalion waana garab military oo ka tirsan jabhad ka dagaalanta gobolka Donetsk ee gobolka ee bariga Ukraine jabhadan waxay ka qayb qaadanaysaa dagaalka haatan ka socda Donbas ee Ukraine waxayna dagaal ba'an kula jirtaa ciidamada Ukraine dhamaantood waa muwaadiniin u dhashay Ukraine oo ma jira qof Soomaali ah oo ka tirsan balse magacaas ayay la bixeen waxaa hore haatan guutadan loogu magac oran jiray ama loo oran jiray Wanist Separate Tank Battalion ee Soomaaliya waxaana hoggaamin jiray taliye la yiraahdo Mikael waxayna isugu yeeri jireen kooxda manaxayaasha kooxdan waxaa hoggaamiyahoodii lagu dilay qarax ka dhacay gobolka Donetsk 2017kii xilli uu halkaas ku sugnaan waxaana la sheegay in guutadan ay tahay mid aad u hubaysan xitaa waxay haystaan ayaa la yiri gawaarida gaashaamayn ee dagaalka madaficda iyo gawaarida xamuulka ee dagaalka dawladda Ukraine ayaa guutadan ku tilmaamta koox argagixisa oo ay baacsanayaan ciidamada dawladda si la mid ah kooxaha kale ee dabcan ee ku kacsan xukuumadda goonigoosadka guutadan waxa uu fadhigeedu yahay gobolka Donetsk iyo waliba gobol ka tirsan dalkaasi Ukraine markii Ruushku weeraray sanadkii 2014kii dalka Ukraine fallaago hoos tagta ama fallaagooyinka uu taageerayay madaxweyne Putin ayaa la wareegtay dhul ballaaran oo galbeedka Ukraine fallaagadan ayaa muddo halkaas kula dagaalamaysay ciidamada Ukraine inkastoo uu dhacay shirkii nabad ee Minsk haddana iska horimaadeeda wali way sii socdeen sida darteed madaxweynaha Ruushku wuxuu sheegay in ciidamada ay ugu dirayaan gobolkaasi ama ciisii u difaacaan gobolada gan u goosadka loona ilaaliyo sharafta iyo waliba madaxbanaanida Ruushka tan qodobkaasi la yaab kale inta kaga nimaano dalka Uganda wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo waliba ah taliye ama general sare oo ka tirsan ciidamada dalkaasi ayaa sheegay in sida kaliya ee uu hooyadii ugu abaalgudi karay tahay inuu noqdo madaxweynaha Uganda ama uu ka qaado booska uu haatan madaxweynaha aabihiisa uu ku fadhiyo laba xidig le general Muhoozi oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay sida kaliya ee uu ugu abaalgudi karo hooyadiisa ay tahay inuu qaato ama uu qabto madaxtinimada dalka Uganda warkan ayuu soo galiyay barta uu ku leeyahay Twitterka si aad ka arkaysaan ma ahan markii ugu horeysay qoraaladiisa Twitterka uu soo dhigay Muhoozi ay keenan xisad laakiin dhawaan qoraal uu soo galiyay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ahaa mid aad wax u kala fogeynaya gaar ahaan kala fogeynaya dalalka Kenya iyo Uganda qoraalka uu dhawaan soo dhigay ayuu ku sheegay in magaalada Nairobi caasimadda Kenya ay ku qabsan karaan awood ciidan muddo gaaraysa ilaa 2 toddobaad oo kaliya dhanka kale wiilkan oo dhalay madaxweynaha Uganda ee generaalka ah ayaa aad u isticmaala aaladda internetka waxauna leeyahay dad badan oo ku maaweliyo dhawaan ayay ahayd markii uu soo sheegay oo Twitterka ku soo qoray inuu doonayo inuu guursado ra'iisul wasaaraha cusub ee Italiyaaniga taasoo la yaab ku noqotay dad kumanaan iyo kumanaan kun dhowr jeer ayna hadallada sarkaalkan reer Uganda waxay dawladda dalkaasi uu aabihii hoggaaminayo
أي كبحي سر رالقلن لكن دك دلق مصينا ولي حالكيسي أيو كسي وضحاتنا بوسكي أبيس أيو بوسو دكتي دراسة عافي مادو نسميه أيا لغوصو بندقا إن دادك اللبجر كبادان أسبوعي عنا كلونكا أي خطر وجران حنونكا دلاغا يكنسركا واسد أي شيغين دادك دراسة دا نسميه ee uu soo akhriyay barnaamijka barqa wanaagsan daraasad cusub ayaa lagu soo bandhigay xog sharaxaysa xiriirka ka dhaxaya cunista kalluunka iyo cudurka dilaaga ee kansarka hay'adda caafimaadka qaranka ee UK ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaan NHS ayaa ku talisay in asbuuc ilaa laba jeer la cuno kalluunka oo lagu dheelitiray raashinka kale gaar ahaan kalluunka saliidda leh oo qiyaastiisu ay leegtahay ilaa 140 gram ama 4.9 oz hase yeeshee cilmi baarayaal Mareykan ayaa ka digay in asbuucii laba jeer la cuno kalluunka iyagoo sheegay intaasi ay dadka ku kordhinayso halista ay ugu jiraan inuu ku dhaco kansarka maqaarka oo ka mid ah noocyada ugu khatarta badan ee dadka u sababa inuu dhinto daraasadan ayay khubaradani ka soo saareen jaamacadda Brown University waxana lagu soo bandhigay telefishinka Sky News iyo warbaahin kale oo caalamiga waxayna ku ogaadeen in dadka maalin kasta cuna kalluun uu xadigiisu gaarayo 42.8 gram oo kalluunka ay isbuucii cunaan uu gaari karo ilaa 300 gram ay 22 boqolkiiba kordhinayso halista ay ugu jiraan kansarka ku dhaca maqaarka ee dhimashada sababa waxay dadkaasi khatarta uga badan yihiin ayaa daraasadda lagu yiri dadka isbuucii isticmaala kalluun gaaraya ilaa 3.2 gram daraasadan ayaa sidoo kale lagu ogaaday in dadka cuna kalluun intaasi ka badan ay 28 boqolkiiba u badan tahay in jirkooda gudaha uu ka sameysno ama uu ka sameysmo unugyo qeyrul caadi ah kaasoo ka soo baxa maqaarka gudihiisa xaaladan ayna khubradu ku tilmaameen mid hordhac u ah kansarka oo ugu dambeyn dhalin karta cudurkan dilaaga ah ee laga ducaysto cilmi baaristan oo lagu sameeyey ama laga sameeyey gudaha dalka Mareykanka waxaa ka qayb galay ilaa 491,367 qof oo dad waaweyn ama da'dooda ay ka weyntahay 62 sano dadka daraasadda loogu kuurgalay ayaa xog ku soo gudbinaya sida ay u cunaan kalluunka la dubay midka aan la dumin iyo kalluunka la soo warshadeeyey waxaana la barbar dhigayay dabcan cilmi baarayaasha ay barbar dhigayeen xadiga kalluunka ay isticmaaleen sanadkii la soo dhaafay ama sanadkii ka horeeyay sanadkan ay xogta wariyeen cilmi baarayaasha ayaa markaasi kadib xisaabiyay inta ay leeyihiin kiisaska kansarka maqaarka ee la arkay 15 sano ee la soo dhaafay iyagoo isticmaalaya xogta ay ka heleen xarumaha diwaan geliya dadka kansarka laga helo dabcan waa cilmi baaris la yaab leh dhanka kalena cilmi badan uu ku duugan yahay loona baahan yahay in loo fiirsado daawadayaal intaasi aynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii barqa wanaagsan oo daalaaba xilligan oo kale warbaahinta sahal cable tv aad ka daawataan inta barnaamijka mid lamid ku kulmi doono waa anigoo shacaab daan maxamed iyo baada sahal cable tv isku duubano idinla sidaasi nabadgelyo.